kulanti wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeenni falanqaynta iyo dunida wararkii ugu dambeeyay ee caalamiga ah warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda warar iyo warbixino dabcan ay ku qaadaa dhigno qadiyadaha caalamka qodobada warka ugu doorka roonaysa waxaa ka mid ah ama ugu doorka roon dalkaasi ruushku wuxuu tijaabiyey ama uu soo bandhigay gantaalkii nukliyaarka ah ee abid ugu khatarta badnaa iyagoo soo bandhigay gantaal dunida oo dhan gaadhaya islamarkaana raadaarada iyo qalabka difaaca ka baxsada ishuna aysan qabanayn waa sida uu soo bandhigay madaxweynaha dalkaasi madaxweyne Vladimir Putin dalka Mareykankuna wuxuu ku dhawaaqay inuu gantaalo casri ah iyo boobayaal culus iyo gantaalo burburiya taangiyada uu u waaridi doono dalkaasi Ukraine iyadoo dowladda dalkaasi Ukraine ay si weyn ugu sacabtuntay 47 milyan oo doolarna ay siisatay gantaalo 100 gaaraya sidoo kalena daawadayaal qodobada inay waxaad ka mid ah ama aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dalkaasi Masar oo isaguna sharci adag ka soo saaray saraakiisha doonaysa inay ka fakarto dowladda madaxweyne Cabdulfatax al-Sisi ee markaasi ka baxsanaya dalkiisa kadib markii la sheegay in Masar al-Sisi ay dadku si weyn uga baxsanayaan dalkaas. Iranna waxay ku dhawaaqday inay heshiiskii nukliyeerka ee la gashay 5 qudood ama 6 qudood ee caalamka ay ka bixi doonto maalmaha soo socda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo wada kulul isla markaana ah qodobada warka ugu doorka roon daawadayaasha qiimaha leh. Dabcanna aan ku bilaabay dalka Turkigu wuxuu sheegay in uu weydiistay dalkaasi Ruushka inay u ogolaadaan in 700 oo ruux oo naftoodu halis ku jirto oo ku go'doonsan magaalada Konfurta bariga ku taala aan idhaahdo caasimadda ee leerada Quta oo xaaladoodu halis tahay in lagu dabiibo isla markaana marka gargaar caafimaad loogu fidiyo dalka gudaha dalkaasi Turkiga afhayeenka madaxweynaha dalkaasi Turkiga Ibrahim Kalin oo ku weheliya madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo ku sugan dalalka galbeedka Afrika Mauritania iyo Senegal marmaraya ayaa warfidiyanka u sheegay in madaxweyne Recep Tayyip Erdogan inta socdaalka ku jiray uu telefoon degdeg ah u diray Mr Putin isla markaana uu ugu baaqay in loo ogolaado diyaaradaha iyo waliba markaasi maraakiib uu Turkigu leeyahay iyo gawaadhi dhinaca ambalaasiyada ama gargaarka degdeg ah inay soo daadgureeyaan dadka halkaasi ku nafbaxaya kuwa dhigbaxaya caruuraha iyo dadka jilicsan ee markaasi rasaasta lala dhacay dadka magaalada Quta ayaa sawirro lagu qaaday dhinaca satellite-ka ama dayax gacmeedyo waxay muujinayaan inay baabacday isla markaana ay isku rogtay meel lagu gumaaday boqolaal ruux waxay u eegtahay meel siigo board iyo waliba ay qirqiyeen iyagoo daarihii ay u ogaadeen kharaabado markaasi 1000 sano ka hor la isticmaali jiray isla markaana ay u eegyihiin guryihii barisamaadki waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo dowladda dalkaasi Syria oo kaashanaya maleeshiyaad calooshada shaqaysteyaala oo kasoo kala jeeda ururka Hizbullah iyo waliba dowladda Iran dalkaasi Ruushka ay dadkaasi ay burburiyeen waxaa la sheegay in gaalabaxa diyaaradaha ay ka dhigan yihiin baa la yiri sida roobka oo kale ay ugu qubayaan gantaalo iyadoo xabad joojinta qaramada midoobay 3 maalmood ay iska dhigatay Turkigu haatan wuxuu sheegayaa in ay doonayaan inay halka gargaar gaarsiiyaan isla markaana dadka dhibaataysan ee u baahan in qalitaan lagu sameeyo dadka xabaaduhu markaas jirkooda ku jiraan kuwa kiimikada lagu sameeyay iyo kuwa markaas neefto hayso gargaar loogu fidiyo wararku waxay sheegayaan in dadka ka qayb qaadanaya xasuuqa Syria ay ku biirtay dowladda Waqooyiga Kuuriya oo ku hubeynaysa madaxweyne Assad hubka kiimikada isla markaana u dirtay xeeldheerayaal iyo dad saynis yahanno dhinaca markaas hubka kiimikada soo bacramiya una soo saara si degdegana warshado degdeg ah halkaas laga sameeyay ku habeeya Ruushku sidoo kale wuxuu ku eedeeyay ama dawladda Ruushkana waxay ku eedeysay Mareykanka in uu ka dameeyo dagaalka magaalada Afrin inay qaadaan ciidamada Turkiga afayeenka aqalka cad ee aqalka waxaan leeyahay cas ee Kremlinka ayaa wuxuu sheegay in dawladda dalkaasi Turkiga ciidamadeeda lugtu inay galaan magaalada Afrin isla markaana ay dagaalka gobolkaasi waqooyi galbeed ee dalkaasi ka bilaabaan ay ka dameeyay kadib markii daandaansi ay kala hor imaadeen bay ilaahay Mareykanka Ruushka oo ka jawaabayay eedaynta madaxweynaha Mareykanka iyo waliba madaxda Mareykanka ay ku eedeenayaan inuu tacadiyo iyo gabood falo xun ka geysanayo magaalada Quta ayaa sheegay in Syria dhibaatooyinka ka dhacday aan loo kala xariin waxay sheegeen Kremlinku in dawladda dalkaasi Turkiga ciidamadeeda galitaankeeda ay soo dadajisay wuxuu ugu yeeray kadib markii kooxda YPG argagixisada oo Mareykanka ka ahaan waayay isla markaana ay hubeeyeen waxay sheegeen in aysan kaliya ahayn in dacwooyinka ka soconaya dalkaasi Syria lagu eedeeyo Assad iyo waliba xukuumadda Moscow. Moscow waxay sheegtay in dhibaatada dalkaasi ay u baahan tahay xal waara, hase yeeshee waxaysan kaba hadlin ama aysan soo hadal qaadin in la joojinayo xabadda magaalada Quta oo dunidu oo dhan ay la barooranayso, hase yeeshee aysan jirin cid ficil u rogtay.
qaramada midoobay ayaa wali la daala dhacaysa inay dadka gaarsiiso cunto iyo biyo waxaana la sheegay in dadku ay go'doonsan yihiin isla markaana magaalada bariga ku taal ee quta ay tahay mid baabacsan ayadoo hoog halkaas ka soconayaana uu yahay mid caalamka iyo shaashadaha dunida oo dhan si weyn looga daawanayo baraha bulshada ee dalalka carabta ayaa waxaa ka jira markaasi hashtagyo waaweyn oo lagu dhaleeceynayo madaxda carbeed inta badanna madaxda carbeed ama dalalka islaamka ayaan ka hadlin arintaas kolka laga reebo dalka turkiga oo markaasi isagu ku markaasi madiyoobay baa la leeyahay inuu arintaasi ka hadlo dalal badan oo khaliijka ah ayaa loogu baaqayaa madaxdooda iyadoo dadka inta badan baraha bulshada dadka badan ee raaciyada kule ay ku baaqayaan kacdoon waxaana la sheegay in dalalka waaweyn ee carbeed ay ka mid yihiin dalalka Sacuudi Carabiya, dalkaasi Masar, dalka Morocco, oo dalalka Jordan iyo weliba dalal kale oo gobolka saameyn kule dhammaantood ay afka sharootaysteen isla markaana aysan ka hadal qadiyada Syria aysan jirin shir xataa jaamacadda carabta ay isugu timid oo arrintaasi lagu cambaareeyo xataa Ruushka in lagu cadaadiyo baa la waayay baa la yidhi in waxba joojinta soddonka maalmood la meel mariyo Mareykanka ayaa isagu ku dadaalaya baa la leeyahay in arrintan dhabarka loo saaro dowladda dalkaasi Ruushka ayada oo inta badan saraakiisha Mareykanku ay ku eedeenayaan Ruushka inuu yahay mid doonaya inuu ku xamaaro dhiga reer Syria halkaad nagala socotaan daawadayaal waa Hufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamiga ah waxaa la soo saaray barnaamij cusub oo lagu dhiirigelinayo in ardayda aysan ku mashquulin telefoonada marka ay wax baranayaan barnaamijkan oo ku jira telefoonka lagu magacaabo Hold ayaa waxaa soo saaray saddex arday oo dhigta Copenhagen Business School ama iskuulka dhinaca markaasi ganacsiga ee magaalada Copenhagen dalkaasi Denmark waxaana ilaa iyo hadda isdiiwaan geliyay baa la yidhi ilaa 220,000 orday oo ku kala sugan dalalka Norway, Denmark iyo waliba Sweden waxa uu helayaa baa la yidhi 10 dhibcood 20 daqiiqo oo kasta uusan telefoonka taabanin laga bilaabo subaxa hore ilaa xilliga ruuxaada ama iskuulka xilliga laga baxayo marka ay dhibcahaasi ururaan ayaa waxa uu ardaydu ku iibsan karaan koob bun ah isagoo ka sarifanaya habka barnaamijka ku dhex kaysan oo ah app oo ay taageeraan shirkado waaweyn oo ganacsi koobka markaasi bunka ama coffee-ga ah markaasi iibsanayo ayaa wuxuu ku iibsan karaa koofiyada qaaliga ah ee markaasi ama koofiyada wanaagsan inta badan lacab hadii ay ku ururaan baa la yidhi 300 oo points ama dhibcood oo u dhigan baa la yidhi 10 saacadood waxaad helaysaa baa la yidhi 2 koob oo bun ah waxa kale oo ay ardayda heli karaan baa la yidhi buugaag ay qarashkeeda bixinaysa hay'adda UNICEF sidoo kalena daraasado la sameeyay ayaa lagu ogaaday in dhibaatada ballaaran ay ardayda kala kulmaan isticmaalka aaladaha casriga ah taasoo hoos u dhigta baahida heerkooda waxbarasho iyo xitaa caafimaad ahaan ardayda hindisahan cusub keentay ayaa lagu kala magacaabaa Matheson iyo Florin Winder iyo Finoth Finia waxaana saddexdan arday ay ka munaashaqoodeen sidii ay arintaasi ay wax uga qaban lahaayeen isla markaana ardayda ay u dhimi lahaayeen isticmaalkooda markaasi telefoonka caaqilka ah ama waxa loo yaqaan smartphone iska ah telefoonada inta badan loo isticmaalo bara Mr. Matt ayaa yiri aad ayay u adag tahay in aad si wanaagsan wax u barato marka uu gacantaada ku jiro telefoon aad u diri kartid ama aad ku diri kartid fariimo ama aad ku ciyaari kartid game ama waxyaalaha markaasi la soo dhownad garaysto arrimaha telefoonada iyo waliba isticmaalka baraha bulshada ayaa dunida dhibaato xoogan ku haya iyadoo markaasi waxyaalaha maala yacniga in badan geysteen baa la yiri ay geysteen baa la yidhi markaasi dib u dhacyo xagga waxbarashada iyo masqaxda ah iyadoo telefoonka ardaydu aysan ka hakin dhawaan ayay kadib markaasi imtixaan laga qaaday arday inta qol lagu xireeyay isla markaana telefoono la dhinac dhigay laga fiirsanayay ama laga daawanayay meel fog markaasi la eegay in ardaydu aysan telefoonka ka aha karin muddo 2 daqiiqo ah taasoo ka dhigan baa la yidhi in uu jiro markaasi in dadku ay telefoonka ama ardaydu ciyaalka ah da'yartu ay aad telefoonka ugu dhagan yihiin ama markaasi ay u jecel yihiin dabcan daawadayaasha qiimaha leh mar walba waxaanu aad uga codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan wararka fidintooda iyo dabcan la socoshada wararka iyo inaad baahisaan idinkuna dhankiina oo dabcan aad tihiin markaasi dad ayaguna markaasi qayb weyn daawadayaal aad ka tihiin markaasi faafinta wararka iyaga oo aad idinku tashanno haddaad tihiin daawadayaasheeda qiimaha leh ee Hufadhi Media halkaas daawadayaal aan ku joojiyo qaybta koobaad ee wararka dabcan qaybta labaad ee wararkiina ayaad la socod doontaan annagoo markaasi qodobaxiisa badan idinku hayna qaybta labaad ee hamoogaanina daqiiqadaha soo socda